bulshada magaalada Garbaharri ayaa isugu soo baxay banaanbax lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna Muxammed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee oo sanad walba xilligan oo kale laga xuso dunida muslimka. Culimaaddiinka iyo dadweynihii kale ee ka soo qayb galay munaasabadan lagu xuseeyay dhalashada nabigeenna Muxammed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa socod ku soo maray fagaarayaasha magaalada iyagoo ku dhawaaqayay qasiidooyin nabi ammaana, waxaana kolkii dambe la isugu soo biyashubtay taallada bartamaha magaalada. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Garbaharri. Qaar ka mid ah culimmadii soo qaban qaabisay munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska nebigeenna Muxammed iyo ka sheekaynta muxabada rasuulka. Waxaan ganacsiganagi u soo xirnay, caruurahanagi aan uga soo tagnay, guryahanagi aan u soo laabnay, qoraxdaanna soo taagay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee maxabadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum ullah. Qoladii yuhuudda ahayd baa waxay yidhaahdeen naxnu abnaaullaahi wa axibaah, waxaan nahay ilaahay caruurtiisiiyo kuwii uu jeclaa. Markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muxammeda waxaad ku tidhaahdaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, haddii uu ilaahay idin jecel yahay waxaad tidhaahdeen ilaahay baana jecele, haddii ilaahay uu idin jecel yahay iraaca qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum ullah. Ilaahay markaasuu idin jeclaanahaya waxaa weeye taqwada. Waxaa la yidhaahda maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helaa ilaahay jacaylkiisa lagu helaa. Ilaahay hadduu ku jeclaadana waxaad gaaraysaa ilaahay ruddiisii raxmadiisii baad gaaraysaa xabaabi fillaah. Marka waxaa weeye haddaan nahay ummadda nebi Maxamed, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inaan nahay ummadaha midda ugu khayr badan. Maxaan ku khayr badannay? Waxaan nahay sida ilaahay uu tilmaamay, ummad macruufkana isfarto, munkarkana iska reebto. 7 caruur ayuu lahaa, 9 xaasna wuu guursaday. Lix ka mida waxaa dhashay ummuna Khadiija ayaa dhashay, hal xaboo ka midana waxaa dhashay Maariyatul Qibtiya baa dhashay wey. Intaas haddaan oga gudubno waxaan rabnaa inaan wax yaraa iska xasuusino xaadiitooyinkii iyo dhacdooyinkii dhacay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo dunidaanna mucjiso ku noqday. Saa ognahay rasuul kasta markii la soo diro oo uu dunida loo soo diro waxaa la soo raacayaa xujooyin cadcad oo tusinaya in uu nebi yahay. Waxaan rabnaa marka mucjisadii ugu weyneyd oo dhacday waxay ahayd Alqur'aanul Kariim, Qur'aanka Kariimka in loo soo dhiibay waa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu la imaaday Quraysh dhexdooda, wuxuu la imaaday Qur'aan buu la imaaday oo fasiix aho bariiq uu la imaaday. Maxaa yeelay carabtu waxay garanaysay, carabiga aad bay u garanaysay, laakiin Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qur-aanka markuu la imaaday balaaqo iyo fasaxa fara badan bay ka daahirtay marka qur-aanka. Muhammad shuqa badrullah Muhammad, Muhammad jaat al-ashjar tu'an, Muhammad sabbaha al-hajaru Muhammad. Rasulullahi ya khayr al-baraya, Rasulullahi ya khayr al-baraya, Rasulullahi ya khayr al-baraya, alayka salatu wa man azamma bi mawlidih al-karim bi faqi wa salamati Muhammad yakun yawm al-qiyamati ma rasuli kadhaka rawahu rawin min Muhammad. Marhaba, Muhammad ibn
عبد الله بلاد أغيب الله ربيع الأولى جار الله في عزرها مع الاثنين ربا موليد جامع فرح موليد قلوا ورباهين تشابه له مجال ذي قربهاري يحرون تقبل كي جذو كفرحي إيه الكاجا صحبت هذا يقرب ضعض ولا سودك أبك ذهب شيل سياد سفود العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت تشيري وقول رأي أدل عك دريسو عن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هالفضيدية هاجمالية ديت